aniga iyo daari caliso wafdiga aan hogaaminayo oo daari caliso ka mid yahay ujeedada aan u tagayno somalilan waa casuumad aan ka helnay dowlada somalilan iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda waxaana weeye sidii musaalaxo aan maaragtay udhex dhigi lahayn dagaaladii ka dhacay laascaano oo ay iskaga horyimaadeen shacab gadoosan iyo dowlada somalilan marka arintaas ayaanu rabnaa inaan musaalaxo dhex dhigno qaybtii kale garabkii kale ee laascaanonah waxaan ka helnay in ay arintaas maragtay noo ogolaadeen inaan galno oo islaanimo ku galno oo sulux ku galno cid walba oo soomaaliya oo arintaas maratay sulux iyo wanaag ka geysa kartana waa ufuran tahay annaguna hordhac baan nahay arintaas ayaan usoconnaa magaalada hargeysana arintaas ayaan utageynaa shacab iyo dowladna waan kala hadlaynaa marka u wareysana waxaan la hadleynaa shacabka somalilan waxaan faraynaa isku duubni iyo midnimo iyo waxa ay maanta haystaan oo ah nabadgelyada horumarka iyo dowlada somalilan oo maanta dhisan wanaageeda iyo horumarkeeda inay ilaashadaan taas ayaan ka amba qaadi doonaa dowladana waa la fariisadooa ad iladmo walaalaa laasanadegawaala hadlay talefon baan isu maqalnay wayaalaa ada ugu horeeya o ajandaha ooayna hordhigeen oo runtii arin ayadana culayskeeda le laakiin ilaahay baan tala saanlanoofu waaa kami a in ciidamada somalilan dib looga soo celiyo taasna hade waay ubaahantahay talo badan in la geliyo iyo e fikir badan marka insha allahu tacaalaa wax walbana waxyi maahan laasumna waxaweye madaxweynaha somalilan ewuu caddeeyey shacabka laascaano inay yihiin dad somali landar ah oo walaalihiis ah oo dadka mas-uulka u yahay ooa goob walba iyo geed walbana u fariisinayo nabadda eelaascaano madaxweynuhuna waa ku shirfan yahay insha allahu tacaala ajandahaasna inuu naga aqbalo oo udhimriyo oo macnaha magaaladaas bal intii wadahadala laga soo baxo hadda dowlada somalilan lascano ayaa ka talis ayaaanaka tali doonta wax walbana heshiis ayaa imaan doona laakiin waxaa muhiim ah in xun la maqlo ama waxyaalo la kala fogeeyo ayaguna maleeshiyad beeleedka ay soo geliyeen magaalada inay ka bixiyaan dowladdana sidaasoo kale ayadana inay xuduud ka baxdo mi sodon kilomitr loo jirsado kadibna odayaasha dhaqanka ee beelaha somalilan ay arintaas galaan annagana aan la fariisano fikirkeenna iyo taladeena aan ku biirino كدمنا الدولة دا عن أول يقولون أرين تاس مركي جوجل ولا لا لا سعنا أنا أي كسو قيب جلان ويل باكو بنتم وياني ويل كوما رشو إيه عدو البنا ويجرنا يسام مانتا وحكر أما كده شد دجال كاسي مانتا رسلت جد الله هيا مركي عدو البو سومالي أو إسلامة أو أرين تاس وحن ربا إن إلهي وقبضو وبيلسون وحوي نكي دم بجلي وحوي استغفر الله وابن ilahay inuu toobadkeeno way u furan tahay ilaahay hau toobadkeeno ilahay ha uga baqo dadkaas dad walaalaa waa musaalaxa in la dhex dhigo heshiis in la dhex dhigo kalama maarmaan adduunkan intuu soo jirano wey jireen ilaahabaa daris ka dhigay ilaahay baa somalilan ka dhigay ilaahay baa hal dowlad isla siiyey ilaahay baa yii dowladiina halkaas ku noolaada bugcadaas ku noolaada oo diinteeda iyo horumarkeediyo wanaageed iy nabadgelyadeed ila marka ilaaladaas waxaa laga rabaa dadka culimmada ah dadka aqoonyahanka ah dadka caaqiliinta ah iyo dadka siyaasiga oo isku duuban inay ilaashadaan midnimada somalilan somalilanna waan taageereynaa horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda waana cintiraafsana waxaa weeye runtii markaan tagno magaalada la yihahdo hargeyso waxaan la kulmaynaa qeybaha dhaqanka kala duwan ee somalilan somalilan markaan kuleeyo beelo badanaa dega ama hawii ha noqdo ama daarood ha noqdo ama isaaq ha noqdo beelaha somalilan dhaqankooda waaweyn ayaan la kulmaynaa waxaan la kulmaynaa ganacsatada waxaa u sheegaynaa waxa la yahay iyo waxa loo baahan yahay iyo wixii dhacay sida looga dawoobo waxaanu ku qasbannahay inaan madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi asagaa mas-uul ka ah waddanka somalilan runtiina waan la fariisanaynaa waxaan ula tagnana inuu yeelo ayaan rajeynaynaa si maaragtay meeshaas nabad uga dhacdo asagaa xataa cadeeyey inuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayo eedadkaas masuuliyadda ay ka saaran tahay laascaanood wixii dhacana uusan raalli ka ahayn laakiin wax dhaceeyey marka taas ayaanu daba joognaa inaan xoojino nabadgelyo ka dhalino nabadgelyada ilaahay gacantiisa ku jirtaa nabadda ilahay gacantiisa ku jirtaa haddana dadka isdagaalay ee wax isku haysta tanaasul ayaa looga baahanyahy xalka waxaa looga baahanyay inay la yimaadaan beesha dhulbaante dowladdoodana ay la xisaabtamaan hayb iyo qismi iyo dhabiishan waxay leeyihiin miiska soo saartaan dowladdana wixii xaq loogu leeyahay waa laga helayaa ciddii marka ka beerto ajandaha walaalnimada iyo wada dhalashada iyo waxslalahaashaha iyo dowladnimadana dee annagaa u joogno guddi oo meesha laga qaban doonaa jiro oo qolooyinkaas markaa kusoo celinaya roorka ee nabada iyo wanaaga iyo horumarka walaahi runtii magaalooyin badanaan rabnaa inaan booqano kuwa noo qorsheysan iyo kuwo kaleoo marka imaan doona borame waan tegeynaa borame waa magaalo weyn oo maragtay weyn oo gobol ah dad yoob fara badanaana degadadaana ilaahay makanisiiyey dadkaasna waa dad aan wada dhalanay oo aa meeshaas degta odaygii maxamuud hiraab boqoliyo sodon kilomiter meel u jirto borame ku duugan yahay marka inaan tagno aa ku qasbannahay walaalnimadooda inaan muujino iyo ehelka iyo waaala yahay hada waa dad somalilan ah anaguna waaaahay dad reer kofura marka booqasho iyo salaan iyo maaratay inaan waas isku sheegno hadda ka horna rag baa tego wabaa qaldamay wiii qaldamay oo raggaas qaldeenna in la soxo dhalyo idagageelba waa meeshoodii beesha maxamuud hiraab iyo cismaan dudub iyo duduble way wada dhasheen waxbaa qaldamay raggii taga hadaladoodii waaasna inaan saxnaan rabnaa qabrigaasna booqasho inaan ku tagno waalidkeen baa ku dugan maxamuud hiraab runtiina xiriirka naga dhexeeya dadka iyo dadka la degana inaan soo xoojinaan rabnaa nabadgelyada iyo wanaaga iyo horumarka somalilann in la ilaashado muhiim waaye ayagoo somalilan iyoanagoo soomaaliya koonfurta somaaliya in leyska kaashto wixii wanaag iyo horumar ah iyo midnimada irir samaale irir samaale waa beesha ugu tunka weyn ee soomaaliya degta sagaalka samaale ayay ku abtirsataa midnimaduna wax badanay toosinaysaa dowladnimada wada jirka iyo cid walbo irir samaal meel walba joogto in dhaqaalaheeda la kaalmeeyo la difaaco qaranimadeeda sharafteeda cisigeeda layskaalmeysto guddi loo dhiso meel walbaay joogaan todoba wadanay degaan cid loogu darnaanayo wax loogu dhimayna ma jirto beesha daarood ismaaciildad aan wada dhalanay oo eela oo qaraaba weye midnimadeenana way anfacaysa ayaguba midnimoa leeyin midnimo daarood jabarti ismaaciil marka sidaas waawy haanti haruubkeeda waay subaga ku dalaan kuguroaay marka adi midnimo irsamaal la helo midnima daarood la helo soomaalidu sida ahaa jirta wa u qaybsa jirta waaye

midnimaamaymidnimaadaao marka taas ayaan ujeedkeeda uyahay marka ujeedka aniga hada aan meelahaas utegayo ama gobolo badan aautagayo ama jabuuti aanutegayo ama jigjiga aan tegayo iyo magaalooyin badana i qorsheysan intu wati igu simo ilaahana waxaanka barya anagoo nabada inuunageeyo cid wax loogu dhimayo majirto cid walbo meesaegoirama midnimo iyo horumar ayaa laga doonaya iyo dadka ay la degantaha ama dowladaha cilaaqaadka laleeyihiin inay wanaag iyo horumar ay muujiyaan وحلا دستان وحلا قبصدان وحن كلا ربا إنان ان تلا أسو جيديو اه هرت سومالي لان شعب يو لان يرو يو يهان ايه سياسي مدى حوين يو وزير يو قلو وكيلو قلو شعب كل وادي سلامية وحان ربا إنان لسياسة دين وح بدن بعد قبصتين صدن سنو نبت قليا لو قطع مكرو سومالي كفان تو أنaga كنفورت مركان جوغنو وكفان نهور مركين يو ناجين مركا حزبيا دا معارد waa in waxa idiin dhexeeya oo loolanka siyaasadeed ee kursiga madaxweynenimada inaad xagga dhigtaan waayo waxaa rabtaa inaad wadankan xakunto wadanka aada xakumaysana waxaa la rabaa nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa inaad ka shaqeyso waxa dadka isku diraya ama kala fogeynaya ma ahan inaad ka dirto waayo waawey ictiraafkii somalilan wax yarbaa udhiman wax sanadka yar ubaa u dhiman marka waxaa la rabaa wax hadda xumaadaan sida dagaalada laasicaano in lagu wajaho sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa si soomaalinimo ah si somalilan ah sidii maaragtay ahaa jirtay xisbiyadu waa in arintaas i dowladda iska kaastaan laakiin haddii lagu riixo madaxweynaha ninku wuxuu yihi waaba boodka ii wadataa ninkii naagta ka xoog badneed haddii kursigan ama dowladnimadana male muuse biixi muuse buixi wuxuu leeya intuu ilaahay u qoray ama kursigaas ku fadhiyo intuu kursigaas ku fadhiyana waa in lagu xurmeeyaa waa in looga dambeeyaa maarata waa in lala tashtaa waa in la garab istaagaa waayo taasna asaga waxay dhiirigelineysaa waxaan in lala leeyahay in la jecel yahay inuu yahay dadku inay rabaan horumar somalilan wanaageed inay rabaan dadkaasna marka taladooda wuu qaadanaya laakiin haddii asaga lagu buuso waxaa imaanayso meesha inay somalilan ama dowladdii burburto ama dhibaato badan timaaddo ama maaragtay sida hadda laascaano ka dhacday cuqdado badan inay yimaadaan waxaana leeyahay walaalaha laascaano soomaalia hawiiya daarooda isku baabiisay waa la ogyahay wax laga faaiido oo wiil iyo walaalla-aan iyo gabar si xun ta hadda soomalia marka waa isku soo noqotay wanaagii sharaftii soomalia waay ti nin raga jabkiisu ka sheekeeya naagna baraareed jabkii lasoo maray iyo sidii boogahaas loo dhayi lahaa maasha meelaha ay ku jirtan dadka soomaaliee qalbigooda markaa fiiriso ee xoogaha ku jira maal in la dilaaciyo waxaa la nadiifiyo wanaag iyo sharaf iyo soomaali sa ahaa jirtay wadankan ha la wada dhisto hawiye iyo daarood dir iyo irir samaale iyo mrta digilimrl beesha jarwin walaahi waa kasoo haraa waayo labaatan kun oo ajnabia ku nool in ka badan hal milyan iyo bar ajnabina waa usoo socotaa marki sidaa laga baaro marka waxaa la rabaa imaanka alaana geliyo nin walba meeshuu jooga wuu tari kara ha taro nin walba wuxuu yaqaan ha qabsado somalilan waxaan lenaa anigaman ku adlay afka koonfurta soomaaliya waxaan rabnaa wadajirkiina waxaa rabnaa taladiina waxaa rabnaa dowladnimadiina waxaan rabnaa horumarkiina waxarabnaa darisnimadiina waxaa rabnaa walaalnimadiina waxaana deeqda anaga horumarkiina waayo ratiga hore ratiga dambuusaan qaadkiisa leeyaai somalilan waa curudkii soomaaliya kun sagaa oqoiyo ianki yo labaatanki juun alankii ugu horeeya soomaalia waxaa laga muday somalilan hadde waxay ahayd dowlada ingiriiska ayay ka qaadatay xoriyadii marka waa dowlad sida jabuutia kowdii luulyana waxaa qaatay koonfurta soomaaliya oo talyaani ayay ka qaateen wa cad waay marka marka meeshaas waaa kaaga cad laba dowladood inay ahaayeen wa isku dars haddii lasfahmi waayena waa lagu kala leexanaa aa ti sadexaadna waayh ti jabuuti oo xasan guulee abtidoon u waday maantana ismaaciil cumar gele madaxweynaha ku yahay dowladii sadeaad soomali weyn waa marka sidaas in loo ogaadaa loo bahany labana way naga maqantahayo istiqlaaliyaday ku jirtaa waa n f d iyo maaragtay jigjiga ama somaali galbeed hade soomaali galbeedna waxay dowladegaan la tahay ama dowla la dhiisata etobia waktigeeday lda dakaumwaay raban nf d kenya kmi madawair uleyi dad ayam aasidwaw waaa marka waa inlaga wada saqeey rsarskamboni meel walba midnimada ummada soomaaliyee midnimaa dowlada somalilan waaaleya ilaahay ha idintaabogeliyo wadiaamaytr xisbiyada iyo dadka somalilanna waxaan idiin sheegayaa maanta fursad baa haysataan cintiraafkiina wa yar baa kadhiman waaarabaa in laskuqasbanaado madaxweynena ninkii ila qor helaya doorashaad gelaysaan horaa ugeli doontiin marka arintaasna waaan rabaa in sula lagu dhameeyo midda kale inta arimaha laga dhamenalaano waa deaiinala dhamaysaan wanaagaan ku dhammayno laascaanona dad sharaf badan oo qiimo badan oo isina ayaa kasoo jeeda oon wadahadalnay waaao wso biyhubta in nabad laqaatoidnabadiid karmal cid walb soomaaliya islaamna arintaas inay ka qeyb qaadato waa muhim had arintana waxaa loo daynaya oo garta loo gelaya somalilan dowladii somalilan iyo shacabkeedii laascaano joogo kacdoon ka dhacay ayaa la hesiis mawduuco hesiiska noocaas waay maadaama lagu jiro bishii barakeysneed oo keyrka badneed oo ilaahay masaabaxaada iyo maratay darajada iyo marataiscafiska ahayd oo ilaahay loogu dhawaanayo wax walb camal walbo la qabtana oo camal aada u wanaagsan yahay ummada soomaaliye waxaan ugu baaqaya inay nabadgelyada kashaqeyso in waxaa soomaaliya ka dhacaya colaadaha ka dhacaysa inaan la hurin ama af ama gacan ama dhaqaale aan lagu hurin ilaahay looga baqo dadkani somaalia waa dad walaalaa waa dad eela waa dad qaraabo ah waa dad kaljasadal ah hal jasad ah waa dad maaragtay aan si naba u kala maarmaynin bini aadamkana haddee naf iyo shaydaanah waxlalehoo waxbaa dhex geli karaa hase dhex martee waxaa loo baahan yahay in islaax beynunaas laga shaqeeyo in sulax arintaa lagu dhammeeyo in maaragtay adduunyada kaliya aan la fiirina akhiro la fiiriyo waxaana hadday dhacaan waxa ka imaan kara in la fiiriyo in maaragtay cabsida ilaahay mar walba ay nagu wenaato inta i maqleysa iyo intaidaawanaysa inta daawo doontaba iyo nafteydaba waxaan faraya ilaahay in laga baqo oo si dhabal loo caabudo wax walbaoo la qabanayana ilaahay in looga baqo waxaana ilaahay raali ma ka yahay hasameey waxaan haduusan ilaahay raaliakaayna kahar marka waxaan rabaa inaan dul istaago edagaaladii ka dhacay laascaano laascaano waa magaalo soomaaliyeed waa magaalo ay degan yihiin dad aan nahay ehel walaal qaraabo raxim ee la yidhaahdo dhulbahante hase aatee dhulbahante wuxuu degaan iyo oodwadaag la wadaagaa beelaha isaaq ama reer sheekh isxaaq ayuu degaan la wadaagaa waxaa kaloo degaan la wadaagaa beelaha ee fakishini ayuu degaan iyo ceel iyo iyo wax walba ay wada wadaageen waxay degaan wada wadaagaan maxamed gorgaate hawiye niman la yidhaahdo oo ayagana degaankaas dega waxaa kaloo dhaqan ku ah niman la yidhahdo caligeri marna dhalasho dudbulo ku ah ayaa haddana dhulbahanta ka mid ah dhulbahanta marka waa dad kulmiyey soomaaliya oo dhan waa qabiil kulmiyey hawiye iyo daarood waa dad magac iyo misil iyo darajo ku leh dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan weligoodna waxay ahaayeen udub dhexaad ka muuqda talada iyo soomaaliya arimaheeda hadday siyaasad taha iyo hadday dhaqan tahay haddana waxa ay ka tirsan yihiin dadkaas aan kor ku soo sheegay somalilan ayay kamid yihiin kun sagaal boqol iyo lixdankii lix iyo labaatankii juune ayay xoriyad ka qaateen dalka ingiriiska marka uu leeyahay cabdulaahi suldaan tima cadde abwaankii weynaah soomaaliyeed calankaaan sugayno saantiisa ahaydoo seermaweydahii laacdiyo sagal maanta daroorayow siigadii naga maydhaya saqdhexaanu ahaynoo kii soo saray xadceedow xidigaa mila siiyo seereeyow manusqaamow aan siduu yahay eegnay ka nasiib ka nasaar waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee calan soomaaliyeed uu ka babado waxay ahayd jamhuuriyadda somalilan soomaali weynna waxaa laysku yidhahdaa jabuuti somalilan soomaali koonfurta soomaaliya muqdisho ah n f d iyo soomaali galbeed ayaa somali weyn isku uh, ah haddana dadka dega magaalada laasacano waxay kamid yihiin dadkii u uh, horreeyey oo xoriyad qaatay oo uh, waqooyiga soomaaliya ah waxayna wax ka dhisteen dowladii uh, somalilan marka waa nin soma, dad somalilan ah dowladda somalilanna waxbay ka dhisteen wasiiroy ku leeyihiin xildhibaanay kuleeyihiin gudoomiyaha baarlamaanka waa nin dhulbaanta marka waxaal rabaa arinta inaan la siyaasadeen lana qabiilin haddie dadka cdoomay oo reer laasicaano ah oo ka hor yimid dowladdoodii iyo dowladdoodii oo xasradooda qaboojinayay isku dhac isku dhacay isku dhac ka dhashay ashidanti isridaalle iyo isimo kiciyey weli ma dhicin adduunka caalamka muslim iyo gaal soomaaliya kama aysan dhici nin isin ah oo dhaqan ah hadduu yahay garaad iyo suldaan iyo ugaas iyo malaaq iyo wabar iyo imaam galad dagaal dhahay weli ma dhacen way dhacday maxay u dhacday dimeno wax qoran weeye haddana dawladdii ayadoo xakamaynayso farasaarkii laysku farasaara halkaas dhibaataa ka timid marka dhibaatadaas oo ah geeri dhaawac iyo maaragtay barakac haddaba soomaali haddaa nahay annagoo arrintaas u guntanay xiriir badan la sameynay dadka dega laascano aada bay nooga aqbaleen soona dhaweeyey nabadda in lagu dabaalo arintaas iyo musaalaxo dadka degaanka somalilan na waxay naga oggolaadeen iyaguna inay arintaas nomaaratay awood nagu siiyaan garab nagu siiyaan musaalaxo sidii arintaas lagu dhammay lahaa wanaag sharaaf soomaalinimo islaamnimo ayadoo ilaahay looga baqanayo